كلام وعنا وناكسن إذا هانتين با إثيارتا هودا نقال حجي داي ومركلا يبرامج كاني فاقدا دوراركا قضا بدا دوراركينا كومقل دونتان وحا كمدا سلقا حوري واسلق استراتيجيا يعيدومدا الصومالي دا اليو بوريسكو اي جاعنتا كودقين يدقا نهور لأيوضا اغياران افر قوبوق عفرتو اي دوفيسي ووين اي كاقوضا تجيبيا هامبا عكت لمرييي Somali da ayaa isku sii fidinaysay deegaanno hor leh iyadoo wali dagaaladu ay ka soconayaan gobolkaasi magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo looga tashanayo sidii ay Ethiopia ay ku heli lahayd badda Casa ama sidii ay lagu hayaa ay ku gaari lahayd iyadoo Ethiopia ay shirinayso aqoonyahanka iyo cid kasta oo fikrad ka diiban karta duulanka aagga loogu soo gabanay Ethiopia qaadi doonta dhawaan sidoo kale gobolka Axmarada wali dagaalada Cusla ayaa ka soconaya iyadoo xogaga faano ay wali hoggaaminayaan dagaalada halkaas ka soconaya militaryga Ethiopia ayaa si talantaalisa isku dhiibaya xogaga faano iyadoo dawladdu ay 24 saac la soo dhaafay ay guul darro weyn ka soo hayday dagaalka ka soconaya deegaanka Axmarada dalka Imaaraadka Carabta ayaa gabi ahaanba fiisaha dalku galka ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ka ima jira ma siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku tagi jireen gabi ahaanba soo xiray iyo Imaaraadku ay sheegeen inay cunaqabateyn caalami ah ay saari doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliland ayaa ugu baaqday ganacsatada Ethiopia ee sibirka iibgeysa inay dekedda Berbera ay yimaadaan halkaana cashuur dhimis weyn ugu samayn doonto ayna kala dhoofin doonaan iyadoo Soomaaliland ay u gacan haadinayso Ethiopia sidii ay gabi ahaanba dekedahaasi ay u qabsan lahayd SSC خاتم استاد يا سومالي لان حردودو مسهلا لغي عيدنا يا سعليا قدو بداسي يا قدو بكرو فا فا سن ايا وركينا كوية غينا برامج كاو حايقا لقيم قليا ساحيب كي قوني قوني او سعودو وحتى غينا قلبيت كسيتي ادولو ديغان كسومالي دا تقالا دي مالي نمدي شرع سوبي لو دي ايا ولي سعليا هاوشو آد يا آد بي وادك تي مربو مركي كده ميسانا تقال كو ديغان نخور لا يوكو في دايا xerada ayaa tuulada la dhaho xoori gabi ahaanba afarti waa laga faramarooji ciidamada iyo booliska ayaa ku damaashaday iyo dadka gobolkaasi oo si weyn isu garabsanaya sidii afarta gabi ahaanba deegaanadaasi loogu xoreyn lahaa waxaan ugu soo reen waayid ugu dambeysay halkaas ee dhanaayay ciidanka socdeen goor waxa gelin kara maraya sidoo aad iyo aad almaasan tahay horta maalmihii la soo dhaafay oo degneed ee deegaanadaasi gobolka city iyo meelaha ku dhow laakiin afarta waxaa la ogaaday is-ababulayso oo weerar soo qaaday ayaa laga hortagay ugu dambeyntiina ciidamada soomaalida 10 ayaa u dhigeen waxaa la arkay dhalinyarada soomaalida waliba kuwa reemi ah oo reguray ah oo sheegay inay qoryo iyo hub iyo saanad military ka soo furteen sida ay markaasi warbaahinta ay u sheegeen waxaa kaloo jirta in gawaari technical oo dhowr gaaray ilaa 5 ilaa 6 gaaray in laga qabsaday oo markaasi dadka soomaalida ciidamadeeda ay la wareegeen ugu dambeyntiina dhowr magaalo ee la qabsaday oo ay u badan tahay xiryo saldhigan xoor la yiraahdo meelo kaleba ayaa laga qabsaday marka nimankan afarta ayagoo tabar haynin ay isku dayeen Soomaalida soo weeraraan hadkoorna isku dayeen isbuuc koor ee Tigreega haddana Soomaalida isku soo dayeen mar walba meel weeraraan waa lagu jibiyaa haddii Tigreega weeraraan waa la soo jibiyaa haddii Soomaalida weeraraan waa la soo jibiyaa waxaan la yaabo marka nimankan tabar daridooda iyo dagaalka iyo waalida iyo orodka ay ku jiraan ee haddana meesha aysan meelna ku gaareen marka arrintani inteeda badan waxaa loo aaneynayaa in dowladda Itoobiya wax ka ogtahay gadaal ay ka riixayso qorshooyinkan ay tahay qorshooyin ayada ugu talagashay in Soomaalida ay lagu barakiciyo ama dagaal joogta lagu geliyo si aysan nasiir u helin dowlad deegaanka Soomaalida shido ee gooni waad mahadsan tahay afarta waanta duulaa bay qaadaysa aan joogsi lahayn wuxuu yahay afarta ujeedada gaarka ah ka leedahay dagaalkan maadaama markastana uu khasaare weyn ka soo gaaro dhul balaarsi ayay ka leedahay dhul balaarsigana mid ayadu doonayso ayadu rabto qaadanaysa ma aha waa mid ay u doonayso oromada sababtoo waxaa la leeyahay dhulkan oromada iyo waxa kala qaybsan doona afarta haddii aan ka saarno soomaalida saas ay ku fikirayaan in baashi ciise dhulkeeda ay u socdaan kadibna waxa ku darsanaa dhulka kale ee soomaalida waana arrin ay oromada gadaal ka riixayso wasaaradda militaryna ku bixinayso iyo taageero in ciidamada dowladda Itoobiyaan gadaal ay ka taageen oo marka qaar madaficiidii hub ku culus ay u soo tuurayaan dhanka ay soomaalida marka qorshahan waa qorshe la isla ogyahay abiy axmed iyo maamulkiisa ayaana gadaal ka riixayo nimankan afartan waa la adeegsanaya adeegyaal waay waxay u adeegayaan oromada oromada waxaa la yidhi maalin walba buuraha saaranta buuray dul degan tahay dhibaato ku jirta marka dhulka dowlad deegaanka ee shidaal ka buuxo oo macdan ka buuxdo oo markaasi nacawda udgoon leh oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay in la qabsado marka waa wax mustaqbalka dambe ee markaasi ka fikirayaan ma ayna waxa hadda taagan ma aha waana qorshe muddo soo jiitamay dhowr mar oo kala duwan oo la isku dayay waana lagu fashilmay haddana wali ay soo taagan yihiin afarta ayagoo u adeegyaal u ahayn oromada shido waa maasantahay gooni oo weerarkan wuxuu ku soo aadayaa
يضع دوان ولا مع وزير كجاشان دجا وكسر جد قومية عنفرتها ملقا يا عنفرتو إن الدجال هذا بلود يقولوا كجادو يضو جرب فيها ليس لكن جاشان دجا في إثيوبيا نورتا دولة إثيوبيا ستة سوق مقل كرتو هذه ستة سوق شو وحين قناة الصومالية إثيوبيا كنا خنا ما هذه الصومالية إثيوبيا كنا خنا سنة الصومالية إثيوبيا إثيوبيا ملك سوالف سجل منا إيوه يكية سوالف سجل من كرا هذا وحين قناة أمريكا الصومالية إثيوبيا نسكت دجالان دول كاسي إثيوبيا مرة تمر كدجال كأنه وينادو ليس وينادو قصر حمقة مرة لكن ستة دول موجودة مرة تا ستة بنا سنة ملتري يمر مرة كار هوبلوني وكتوريان وحاس موجية ستة سوق مقل كرتو لكن جوكتو حسين سا اندريسكا يحسين ان هوبكا ومر بكوير غليان وانا قرشها سي ان قرشها ورديان مركا عفرتو مغوليسن كرتا وماي قف دولكيس لو غوليسن كارو ماجيرو وانا اوغتahay ان وخي مر ولبا اي دحاي قف دولكيس مركا لو ويرو انو سومااليدا وخي تيرادا ولي برا حمر مكلان نكيد جوكتو معيل واخيلدا مركا قف دولكيس جوغو او كا ادغ ياي وخار سمي اما سوغل اما عيدن انتا سوكون ودو ان وخا وخ ولبا اسكو ديدو وا لغا ادغ يسو تو قف ولبا دغانكيس كو فرادايغيا كمان تاغاي هادو دولكا كاتغو او اوغ ياي انو سن ميل ليسنين dul kale islaameed inuu soo tekerin marka waxaan tiis ku faraadeega kadibna een cafarta iyo wax soo wareer iska dhiciya marka uma badno inay nimankan cafarta ay ku leysan doonaan oo dulkan een ciisaha iyo beelaha kale Soomaaliya degan dowlad deganka inay dulkan afka marsadaan ay ayagu markaas qaataan suurgal ma aha arin ay markaas naf dhici weysay oo Soomaalidu ay dhamaad kadib waa inta Soomaalidu noosha la garato ma dhici karto degan dad baa waxay leeyihiin een weerarkan aan joogtada lahayn ee markasta soconaya ee cafarta markaas dib isku soo abaabulayso ay ku doonaysaa gabi ahaanba galbeedka city inay ku qabsato waa arin laga soo maan guuriyay ad sabab oo ah cafar ay inaad isku furtaan Djibouti iyo dhulkan ee cafarta aha maadaama jidka weyn ee tareenka uu maro ee dekedda Djibouti ganacsi ka soo qaada ad sabab geeyay oo gobolkan maro waa in cafarta gabi ahaanba gobolkaasi la wareegto kadib si aad Djibouti ugu fidaan oo Djibouti iyo cafarta ba ay dee hal dal isku noqdaan mustaqbalka soo socda ama aad awood kuma qoonsan Cumar Geelle haddii arintu sidaa Cumar Geelle inuu dadkan oo haybahan deegaankiisa dadkiisa ah ama haybahan qoysku ka soo jeeda gaara jifada hoose ah inuu garab siiyo wuxuu ku diidan yahay maadaama dad aan Soomaaliyeen garis la noqon doonaan dhow haddii uu soo dagaasho cafarta horta dagaalka uu jii badan yahay in cafarta dhowr mar isku dayday gudaha Djibouti xataa inay dhibaato ka geysato laakiin waxay uga baqayaan in xataa Djibouti lagu dagaalamo in Djibouti waxa ku sugan ciidamada ajaanib ah oo markaas Mareykan leh oo Chinese leh oo nimankan la yiraahdo Faransiis leh oo halkaas salaga ku leh marka hadii dagaal Soomaali dhexdeeda uu ka dhaco ama cafarta iyo Ciise is dagaalaan waxa halkaas ka dhaco ay noqon doonta dhibaato dagaal weyn ayaana ka iman karo cafartuna marka waxay noqonaysaa in laga soo saaro gabi ahaanba gudaha Djibouti oo loo soo eryo dhankan iyo Ethiopia marka halkaasii dagaalka ma dhigeen oo ogeyn wax kaga iman karo waxay marka mar walba ku soo noqonayaan in ciisaha ku sugan ee dowlad deegaanka Soomaalida ay diidan yihiin marka ciisaha waxay rabaan inay dhanka Djibouti u raraan ayagoo dhulkan ay la wareegaan si hadhow ugu gurbartamaan oo markaas dhulka isku fidiyaan arintaasna waa arinta laga hortagayo laakiin cafarta dan uguma jirto in gudaha Djibouti dagaal ka dhaco sababtoo hadhow dhulka lan looga Ethiopia ay ku biiri doonaan oo waa laga soo saari doonaa laakiin qorshaha jiro iyo waxan waa arrimo Ethiopia gadaal ka dambeyso oo hadhowna leeyahay mustaqbalka dambe Ethiopia arintan macnaha qaadanayso canfarna naftigeeda waxaa loo celin doonaa dhulka Djibouti oo leeyahay dhulkaas idinka kasoo jeedaana u laabta marka way ogyihiin dagaal hadduu ka dhaco gudaha Ethiopia Djiboutina ku shilmayaan halkan ay markaasi oromada iyadoo adeegsanaysa dagaal mar walba ka geysanayaan marka waa arki doonaa wax soo kordhishido laakiin cafarta waxay ku doodaysaa haddaad dhulkan qabsan waxaan noo fududaanaysaa inaan saameyn ku yeelano gudaha Djibouti ama doorasho hadday noqoto inay shacab badan oo canfari ah xuduudaha ka tallaabaan doorashada ka qayb qaataan cafarta ay population aan dadka ugu tirada badan noqoto Djibouti soo suurtagal karto ilaa ciidamadan joogay halkaa degan San Francisco iyo Mareykanka iyo haddii cafri madaxweyne noqoto iyo haddii ciise aadan iyo wax dar ah kama gal laakiin miimadu waa inay dalka Djibouti xor ay joogaan bay ka dhigan tahay haddii cafri madaxweyne noqoto ka waran Djibouti waxa degan horta dad saas u badan ma hal milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Djiboutiyanka dhamaantoodba haddii ciise yihiin haddii cafar yihiinba halkaas milyan lagu qiyaasaa dadka badan ee aad ku faraha badan gudaha Ethiopia degan yihiin marka waxaa la dhihi karaa in ayagu Djiboutiyan aan saameyn ku yeelanayna haddii qorsheyn kale badda ayaa meesha ka heli doona haddii dhahayn oo gooni oo leeyin ciisaan ma lur meel ka saarina laakiin waxa ogahay inay si Djibouti gudaha dagaal geysan kare haddii waxa la muddo isbuuc ka hor waxay soo dhaceen dad bay soo xabadeen oo canfar ku sugan soo jooga ciisa ah oo ku sugan gudaha Djibouti waxbay soo dhaceen iyo alaab iyo waxay taa ma garanay kadibna waxay u soo carareen dhankan iyo Ethiopia oo xuduudkiisa ka soo tilaabay waxaas marka marmarka qaar way sameeyaan laakiin dagaal toos halkaas kama geysan karaan marka Djibouti ay saameyn ku yeelanayaan war ma aha Djibouti xilka waa laga hayaa oo inta badan xilka waxa hayo beesha ciise
وأنا صورت أحد أيه ليهن جبته وأنا أقوله أود بطيء إن وأنا على سهرة هل هو سام قبسي ولا أقول هذا وحاسس دكتور فكرة وديك كرتا لكن تنا هذا دكتور حين تبدأ مبادئنا يعني إن أورما إكسنا يسوع لوك سمارد وحاسس هذا نعي أورما ده تاي سمارد إنه إفان سنتا مرة ربع وصورت دجال في إبرتويس ورجع عبرت بشه كرتو أرجع دهنا هو ما سنتا أي قولوا تريها جود علم البيو بوليس كا جنرال كفايد أو حش شيء إن إطلابة قال دهنا عفرت أنت إلى جنس سفر دندون لقونا كلبيح دهنا كيف هن الحدود كيدجانا ده كسر دولا يعني سيد قرب عيسى عندهم عديته ودجانا ده هذا قامت هذا كجرا لكن سوامالد وأي هذا قرب عيسى قال لي هذا وهو جودان حن لكن ما يروي كلا يرير ونسوع لنا دجانا من الله جاي وانو كسر ما يمتكوي هرا وده كرتا سبب تبر هذه دول دجان سوامالد أمي زبان ودجان كليو بوليس كا يدو دجان كا يدك رميجا حول النقطة ده ما نهدي دجان كومي زبان وأوبه ده تاعي إلا سواف جرد دون عنفرتا ee dadka kale si tigreego kale iyo qoomiyada kale maxaarado kale waxay ogol yihiin in la tirtiro nimanka la ila cafarta sababtoo ah waxay leeyeen waa niman dhib badan mar boqol ay ku duulaan marka xogaha uu isaraad military laamba ayagoo orday ku soo galeen marka waa nimankan niman waalan waaye ee waana dhici karta dagaalku inuu weynaado laakiin haddii Soomaalida isku raacdo nimankaas waxa uu ogaahay inaysan meesha la raad city gobolkan wax dhanba isan joogeyna laga saari doono gabi ahaanba oo durka la geyn doono oo meelaha fog oo Itoobiya iyo amxaarada kale ama lagu shubi doono dhanka ay oromada loo dhulkooda dhan laga saari karo dhulkooda dhan laga bixin karaa markaas laga yaabo hadhowna waxa hadhow waxay dhihi doonaan waa qaldanay aan wada hadal aan ugu celiyo dhulkeena ku laabana marka afarta mar walba joogi mayso dagaal ina wada mogey waxa ay dabada ka riixay lama yaqaanay in mar walba isku soo dayaan laakiin arintan ay ku fashil doonaan shido aad iyo aad baan mahadsan tahay Gonyo waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya ee kulamo ayaa ka socraya waxa looga tashanaya xaaladda badda cas Itoobiya ayaana shirkan soo abuushay waxa la leeyahay dawladda kale ayaa qayb ka ah oo Itoobiya ku taageeraya sidoo kale halkaas waxa ay khubarada iyo dadka marti aqoonyahanka Itoobiya ayaa lagu casuumay shirkaasi maxaa loola dhameeyay shirkan waxa isugu yeeray Abi Axmed ah waxa leeyahay wuxuu isugu yeeray aqoonyahanada iyo dadka wax garadka iyo saraakiisha iyo dadka khubarada ah ayuu isugu yeeray magaalada Sabo shir weyna in la isugu yimaado oo Itoobiya lagu xoojinayo maadaama ay badda cas doonayso dhul ay ka doonayso arintaas lagu xoojinayo ayaa looga hadlay shirkaasi waxaana leeyahay Itoobiya inay bad doonayso inay markaas mar walba degada seelac lagu hayo meel ay noqotoba inay bad hesho inay sax tahay marka khubarada waxa laga tashanayaa sida la yeeli karo makan degadan ayaa lagu adkaystaa seelac hay ma lagu adkaysta masada kada kala la aada masaan waxaan oo iman karo in qubarada ayaa su'aalo badan isweydiyay ila dad ee dhowr boqol gaar ah ayaa halkaas ugu tagay in Abi Axmed uu ka hadlay kadibna wuxuu sheegay in Itoobiya lama maarmaan laga maarmaan tahay in ilaa bad inay hesho wiliyo badda cas ay ku dadaalayso inay saamin ku yarato maalintii uu xallay Mareykanka wuxuu diyaarinayaa xulufo in badda cas ka howlgalo oo ka hortago dadka baraakiibta dhacayo burcad badeeda iyo nimanka waxa la yiraahdo xootiinta Yemen ee mar walba duqeeyo in dadka ee maraya ama maraakiibta maraysa xeebaha ee Yemen ama badda cas ama gacanka cadmad loo yaqaano ayuu diyaariyay wuxuu markaa ku soo daray leeyay in mareen wuxuu ku soo daray in nimanka la yiraahdo Kenya ayuu ka soo qaaday ciidamo wadamada kala afrikaan ku soo daray Itoobiya markaa waxay codsatay in ciidamo lagu daro ayadana oo shan kun gaar ah in kaga howlgalaan laakiin Mareykanka arinta uu diiday wuxuu u diiday sabab ku saabsan Soomaaliya Soomaaliya waxay tiraahday in howlgalkaasi laguma dari karo in gabi ahaanba in dad Soomaaliya laguma dari karo waana waa dad Itoobiya laguma dari karo waana arin qalada oo markaas dhibaato keeni karto dhibaatadaasna waxa ka dhici karta la yiri in hadii ay markaas soo galaan amrul Soomaaliya bad soo galaan in hadhow markaas fursad ay u heli doonin in Soomaalidana halkaas ay ku dhici karaan Mareykanka ayaguna kala guuri karaan shido yaa dad maasantahay gooryo waxaad mudda Itoobiya go'aankeeda ahaa inay gaadho badda cas inuu midgeedka ku aanay yahay oo khubarada wax isku yiri inay taawan inay fikradooda ku sii xoojiyaan arday Soomaalidu u diyaar garowday maxaa dhacay shido Itoobiya waxaad mudda go'aankeeda ahaa dhanka badda cas inay tagto ay inuu geedka go'an yahay khubaradana ay taawan inay dawladda xoojiyaan wax shakiya inuu shacabka Itoobiya una kaga jirin Itoobiya badda tagaysa ama ay dagaal gar iyo gurba ay ku tagaysa badda dadka shacabka lagu madadaalinaa inay bad heli doonaan inay guul gaari doonaan dawladda way ka go'antahay Soomaa sida hadda dawladda waxay kala kulantaa inay qaadis talaabo dawladda Itoobiya inay bad hesho ay ka go'antahay laakiin muxooga ku helaysa mas xaalad hadda kor waxay jiraan xoog iyo xaalad baan ku raadinaynaa marka midba inaysan ku helin ayaa waaka sababtoo ah Soomaalidu way diyaar garowday dhan walbana elektrik way diyaar garoobeen maxaa la dhahaa qolada kale Kenya ayaduna diyaarsan tahay qof badiisa lagu wax gudbi kara ma jiro hadii marka ay raadan xoog ku tageyna dhibaato kala kulmi karaan waana muuqataa inay dhibaato kala kulmi karaan dagaal kala kulmi karaan maraakiibtii oo toban gaarayo oo Turkida
ciidamada saraakiil oo Soomaaliya soo toobray ee saraakiisha Turkiga dhamaantood waxay u soo socdeen xeebaha Soomaaliya ee baarlamaanka waa tii la marsiyay waa tii la saxay heshiiska difaaca ee amniga ee elatari iyo wadamo kale waa lagu jira ee maxaa la yiraahdo ee arinta la yiraahdo ee amniga Soomaaliya marka guul inay Soomaalida gaareeyso way muuqataa ee ceeb ayana ka horreeyso ee Abiy Ahmed iyo maamulkiisa marka way ku adkeysanayaan inay bad heli doonaan laakiin ma shakiilayaan in meesha tagayna isku haysta wa ma san tahay ee gobolka Axmarada ee gooni wali dagaal ayaa ka socda way ugu dambeysay si weyn ayay u fanqaynaysaa dagaalkaasi dawladda Itoobiya dhow jeer bay hadda isku dayday inay gulf cid iyo dhul ay qaado xataa ayadoo arkaynay inay diyaaradahii maarta Ethiopian Airlines ee ciidamada lagu daabulay basaska lagu daabulay dhow walba ay Itoobiya ay ka duushay dagaalkii xagee ku dambeeyay duulaankii ahaa ee gabi ahaan baad wadaysay in Itoobiya ay soo afjaraysay xoogii faanada iyo dagaalka culus ee ka socday ee caasimadda deegaanka Axmarada een horta faanada ee niman la soo afjari kar ma aheen waa 45 milyan oo 5 milyan oo kamid ay hubaysan tahay waana midaasi ee mid Abiy Ahmed jahwareerisay markii qayb dhamaato ama dagaalka ay galaan qayb kale la soo geliyaa marka een uma badno Abiy Ahmed inuu ku guuleysan karo amxaarada amxaaradana uma badno in markaasi ku guuleysan karto ciidamada Abiy Ahmed oo hoggaamiyo sababtu waxay tahay labada dhinacba inay isku awood yihiin oo maleysa marka dowlad dhan oo ka macnaha ka guuleysan la oo 5 milyan oo tigray ah ama marka hadda 4 milyan waa 5 milyan waa bal culal yiri 5 milyan oo tigray ah ay meel saari waayeen marka maxay kula taa maxara oo 45 milyan ah oo 5 milyan oo kamidana ay hubaysanta dagaalamay meel ma saari karo Abiy Ahmed nimanka la yiraahdo ee nafaanadana horumar ma gaari karaan oo meeshooda lagu celceliyaa mar walba isku soo dayaan magaalo soo qabsadaan kale soo guuleystaan oo isku dayaan meesha lagu celceliyaa marka celcelis weerar iyo weerar celcelis lagu jira oo iska socdo laba sano si maray marka waxa aad dareen kartaa in meeshan labada dhinac isku tabar yihiin guulna la kala gaari karin laakiin gooniyo dad baa waxay leeyihiin ciidanka dawladda weyniyey tabeen dagaalka diyaar uma aha hubay geeyaan way soo cararaan way is dhiibaan marka ugu dambeysa waxaa suurtagal ahaa inay ciidamadii mucaaradku ay soo raacaan oo la dhaho dalka sidan ha loo dhaamud maadaama abi kuu soo daabulay hadday mucaaradka ay raacaan abi wax dambuu keenu waayo soomo wuxuu ogaan inuu cadawgiisa sii xoojinayo kadib aad sabab la soo galaa soomo mar hadii mucaaradku ay israacaan ama kuwa dawladda ku jira ee mucaarada hadday si toos ah uga baxaan ay dadkooda ay taageeraan ciidamada ku biira marka fashil ay noqonaysaa Abiy Ahmed waxba shuma yeelan hadii ciidamada ee Abiy Ahmed u dagaalamaya ee dawladda Itoobiya federaalka u dagaalamaya hadday ka baxaan ay mucaaradka ku biiraan taas fashil ay u keenaysaa Abiy Ahmed dawladdiisuna burburaysaa dhibaatana ka soo gaarayso waana wixii muddo looga digayay Abiy Ahmed in wadankan uu dagaal ku jiro dagaalkiisu oo dhamaad lahayn jabhadiisu iska soo taagan yihiin mar marka dambe jabhada ay xoogaysanayaan xaaladuna meel sare ay sii gaarayso arrintan marka waxay keenaysaa in dagaal uusan dhammaanaynin oo aan lagu kala bixaynin laakiin in la wada hadlo la isku soo dhawaado xaaladda meel uun lagu furo inay ku fiican tahay moogee wax kale inaysan suurageli karin ee waa maasantahay gooni waxaan tagaynaa Barbara ee Soomaaliland way hadashay waxay sheegtay ganacsatada Itoobiya ee beec geysa ama suuq geysa sibirka waxa loo yaqaano in ay u fureen suuq ee ganacsatada Itoobiya ay halkaas ka soo xadiriyaan iyadoo badda Itoobiya ay u socotay dekadahaasi maxaa Soomaaliland way inay ka sii horraacayso ugu malinaysa rabitaanka Itoobiya midan hadda ay u sheegayaan suuq geynta sibirka ay leeyihiin la soo suuq geeyo ganacsatada Itoobiya inay ku soo xirmaano ee dhulka Soomaaliland horta tan badda way ka duwan tahay sababta hadda seelac iyo lugahay ma dhisna in waxa leeyahay dekada Barbara ha lagu soo dhawaado halkaasna ha lagu soo biiro ganacsatada sibirka dhoofisana oo Djibouti meel kale ka dhoofisato waa inay kusoo xirmaan Soomaaliland gudaheeda sababtoo ah annaga u heyno meesha ka suuq geysan lahaayeen dagadeed ka dhoofsan lahaayeen ganacsigu waa isku furaynaa ha soo dhawaadaana reer Itoobiya saasay leen wasiiradooda mid ka mid ah hadlay warbaahinta la wuxuu sheegay ilaa inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan ganacsatada Itoobiyaanka ee sibirka dhoofiso oo mar walba markaasi adduunka u bac geyso marka arrintaasi way jirtaa wadamada carabaha ayaana u badan wadamada loo qaado waxaa leeyahay marka inay Itoobiya marka hore wada loo farayo ayay meesha ka muuqatay haddana waxaa leeyahay kusoo dhawaada kaalay qaata dekadi Barbara seelac lugu hayo sababtoo ah Itoobiya ma ina shar ku lahayn oo soo ganacsad ma wax kala soo degi jirin Itoobiya shar ku lahayd laakiin wax ganacsi waxba lagama soo degi jirin wax marmar oo dhif ah dhaca moogey wax joogta ah kala soo degi jirtay Itoobiya ma jirin sidoo ee waa mahadsantahay ee gooni waxa tagayna Muqdisho dawladda Imaaraadka Carabtu waxay ku dhawaaqday feesiyada dalku galka ee Soomaalidu ay ku iman jireen Imaaraadka gabi ahaanba in la laalay waxaan weyn dawladda Soomaaliya iyo Imaaraadka inuu khilaaf waayay damaan aad u guureen uu ka dhaxeeyay mala dhigi karaa talaabada ay Imaaraadku qaadeen gabi ahaanba way soo xidhan xiriirka Soomaaliya haa dawladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta mar hore kala furteen waxayna kala furteen ee laba mid ay ku kala tageen mid waa markii maxaa la ciidamadooda lagu laayay xeradii magaalada Muqdisho ku taalay ee General Gordon dhibaatada lagu geystay ciidamadoodana si toos ah loo laayay ama saraakiishii ka socday ayaga wax tababaray ayaa hal mar la laayay
midaasna waxay shacodsadeen baaritaan degdeg ah lagu sameeyo baaritaan lagu sameeyo halkaas lagu haray taas ayuu ka cadeysan ayaa hadana dawladda Soomaaliya heshiis amni la gashay Turkiga labaas arin ay kala fogaadeen kadibna waxay bilaabeen inay qalabkooda ka qaataan magaalada Muqdisho ee 2007 maxaa Cabdullaah Farmaajo xasal qeyr markay joogeen mar ayaa sidaan kala dhacday qalabkooda Soomaaliya ka qaateen ciidamada Imaaraadka oo tababar ayaa waxa lagu kala daray ciidamada kale hadda markay ciidamada kale police military la yiraahday tababar ay markaas soo siiyeen oo toban gaaray amniga Muqdisho wax badan aan ka qabtay oo dambeeyteena mushaarka ciidamada ay gooyeen oo waxa sheegeen inay markaas Soomaaliya ayagu isku naxsanayn maadaama ay heshiis amni wadan kala la gashay ciidamada markaa hadda dawladda ayaa dhabar ku dhigatay mushaaradkii ciidamada ee maxalliga Saudiiga ay ka soo qaadatay oo bixinaysa mushaaradkii ciidamada police military marka imaaraadka ee Soomaaliya kala tageen sababta fiisaha u joojisana waa arimaas isla soo jiidamay oo la soo dhaxmaray mana jirto in wadahada ee markaas ay imaaraadka iyo dawladda Soomaaliya ay ku heshiinayaan waxayna saaxad siyaasadda Soomaaliya ayaa imaaraadku ka dhaceen ama tareenka Soomaaliya ay ka dhaceen la kara maadaama ay heshiis amni la gashay Turkiga ان صاحب النقطة إلتريا صاحب كلا النقطة مصر ومركز الدرامي كرتو روش كي يقصد درت ماشة ودرامي كرتو إنه لقى جوريبا إما كي ينحرر إلى سبع ستي وحد درامي كرتو إنك أحب حيسو إن إمارات كعربت أو يعرفت إنها غير دام قوية دولة نمذة الصومالية أم وحيابها هرتبنت أولى دولة نمذة إن هي هرتاجيهن أي مركز يقع أكو جاري مركز الإمارات كو إن باسبور كفيسا الصومالي أجوجيان وحكت لكن تاي أي الصومالي إنك لفرتان ويلي الصومالي جناح سبضان أي كلاس ودكان نك أي دبي أو لوجي هاي الصومالي جناح سكو بضان أي بقاش كي راشد كي وحلبا ما شاء الله كان جاديد كأنتي سنو عيد كلا دوم با إمارات كعربت الله كنا مركز إمارات كو أي نفط كذا أي قدام كو خو الصومالية إن جناح سكاس فرح بضان وحال wadanka ugu badan ee imaraadku wax ka qaato ee ganacsi ka qaato waxa ay waa Iraq wadanka labaadna waa Soomaaliya imaraadkana arkaysid labaas wadan oo ku nool yahay marka hadii meesha ay ka baxdo Soomaalida wadanka xir ee la sameeyay Turkiga wadamada badaha ay xir la sameeyso doonta imaraadku ayaga ka far u ooyi doona ee gooniyo su'aasha ugu dambeysan ku weydinayo dawladda Soomaaliya ma ka hadashay arrintan talaabada imaraadku qaadeen ama maxay uga dhigantay ganacsatada Soomaaliyeed ee imaraadku wax ka keen jiray ma saameynaysaa horta ganacsatada way saameynaysaa marba hadii fiisa lama siinayo la yiraahdo waxaan noqonaysaa inay dhibaato markaas u keeni karto laakiin dadka ciqaamada leh ama imaraad ku sugan waxba dhibaato uma keenayso waxay wax u keenaysaa dadka baasaboor Soomaali ku tagi jiray ee fiisa isbuuca ama ku joogi jiray ama bil ah oo markaas ka soo adeegan jiray oo safar ku tagi jiray ay saameyn ku yeelanaysaa laakiin dadka kale caadiga ama baasaboor Soomaali haysta haystaan ciqaamad u saaran tahay kuwaas dhibaato ma lahan oo meeshooda joogi karaan marka in maxaa la yiraahdaa ganacsatada dad inay dirsadaan noqonaysaa sida dadka baasaboorka Kenyaanka Ethiopiaanka iyo baasaboorka ajaanibta haysto inay u dirsadaan ganacsigaas maadaama kuwaas aan la diidi karin fiisana aan loo diidi karin waxay noqonaysaa imaaraadku inay kuwaas marka dadka Soomaaliyeed maadaama baasaboorkaas kala haystaan inay ganacsiga halkaas ay u dirsadaan arrin kale oo u furanta ayay noqonaysaa marka imaaraadka carabta ayaga mar walba ka shalayn doono baasaboorka Soomaaliga ay fiisaha ka joojiyeen waxayna ka arki doonaan ganacsigooda oo yaraan doono yow maatay ya gooni daawada ya barnaamijka si sheer garay meel fog na gaarsiya xaaladu si weyn ayay soo tarayaan Soomaalida aan farto mar kale ayay soo dhil qaadeen dagaal culus oo halkaas ka dhacay aan farto gabi ahaanba way ku jabtay ciidamada Soomaalida horumar weyn ayay ka sameeyeen hadii sabab kulamo ayaa ka soconaya go'aan lagu gaaray Itoobiya inay badda ku tagto hawshu ma saarana mar kale ayaa laga yaabaa Itoobiya inay ku dhawaaqdo inay gabi ahaanba duushay Soomaalida waxa uu diyaarsan halkan ayaynu ku soo gudbin doonaa qodob weyn soo kordha barnaamijka si sheer garay meel fog na gaarsiya inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.